golaha aqalka sare ayaa waxa shir gudoomiyay ku simaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare iyadoona ajendaha aha akhriinta koobaad ee hindisa sharciyadka xeerka shaqada Soomaaliya iyo soo jeedin la xiriirta arrimaha shaqada ee dowlad goboleedyada xubnaha ka dowlad federaalka iyo aqalka sare ee ma jira istaydiyada dalka iyo gobolada dalka iyo la tashi la geliyay iyo maxaa la yiraahdaa ra'yigooda la soo dhageystay dhinaca dowlad goboleedyada iyo dhinaca kale ee mujtamaaca laftirkiisa shaqaalaha iyo dadka oo sharciga aan saameynayo tooska u taabanayo oo duruftooda inuu cilaajiyo daaweeyo loo baahan yahay wax wasaaraddu muuqda oo dhinaca markii sharciyada diyaarinaysay ay soo martay dhinaca guudna ma jira iyadana oo ka tashi iyo la tashi ah dhinaca xagga sharciga ah marka su-aalahaasaan rabay aniga inaan weydiiyo haddii waxaan filayaa sharcigaani guddi ahaan guddiga shaqaalaha rayidka ah oo dhisan ayaa ah hay-adda sharci ahaan u fulinaysa mise guddi madax bannaan baa loo dhisaya maadaama marka inagu aynu nahay astaantii federaalismka ayaa waxaan isleeyahay shaqooyinka halka aynoo ka baahnaa oo aynu lahayn ma aynaan gudan su-aasha meesha taalla marka waxa weeye qodobada aan sheegay oo 61 faqradda 3aad iyo qodobka 71 markii sharci ahaan dib loogu noqdo waajibaadkeenna haddaynu halkaa ka gudan weeyey maayna qabanayaa oo malayna ku dabiqi karaa inaynu waajibaadkeenna gudan weynay adduunka aqalka sare waa hay-adda u sarreysa ee hay-adda xeer dejinta oo dowladdaasi leedahay ma nahay inagu qoladaas qodobo badan oo dastuurka ka mid ah ayaa ina ka xadidaya inaynu noqono hay-adda u sarreysa sida mashaariicda oo kaleeto oo hadda uu ka hadlayay senatarkii u dambeeyey oo lahaa meel ay aadaan lama yaqaano hadhowna la xisaabtankooda la ysku qabto waxaan isleeyahay madaxda dowladda dhexana qeyb bay ku leedahay aqalku qeyb buu ku leeyahay matalaadii istaydiyada ayaynu nahay wixii ay ina ka rabeen ma u qabanna ma u qareenna baahidooda ma ka warqabna ma xalinaa khilaafkaadkooda maya ma samayno halka sharciyaa laynoo ku keenaa iyagoo aan raalli ina ka ahayn ama ku qanacsanan baynu gacanta u taagnaa kamana doodno xataa qaarkood waxaan qabaa inaynu gabnay shaqo aynu lahayn eedaasna aynu wax ku leenahay halka waxaynu ku ansixinay baasaboorka diblomaatiga ah inaysan qaadan karin waa u diidnay inagaa ansixinay eedaas ma leh immigrationka iyo agaasimayaashiisu iyo madaxdiisu laakiin waxaa iska leh anugu waxaan qabaa inagaa aqbalay baasaboorkaasi wuxuu galaaftay kii serviceka ahaa oo shaqaalaha buu galaaftay waxay gaadhay in shaqaalaha istaydiyada ka shaqeeya oo xaq u lahaa inay helaan baasaboorkaas inay waayaan bay noqotay waxaan qabaa eedaha qeyb ka mid a inagaa iskale waa inaynu qaadanaa oo aynan ka dhuuman haddii la leeyahay doorasho waxaa la qabanayaa one moment vota wax cad oo maaratay oo tallaabooyin la ballaawan aysan jirin maamuladiin iska soo jeegi maayaan deegaanka waxaa ka dhacaya dhibaatooyin dad baa kursiga sooda camal u raba dadna waxay rabaan inay iska sii joogaan marka ma noqonayso waxaa loo baahan yahay in doorasho la galo maamuladii ay galaan yaa la xisaabtamaya in siyaasi nafteeda su-aal kale waay marke waxyaabaha ay soo qorsheeyeen ama jadwalka ay degsadeen nooma muuqata maanta ma yaalla way badan yihiin caqabadaha dalkan ka jiro laakiin waxyaabo badan oo jira awgood ay ka mid tahay tabardarida dowladnimada soomaaliyeed oo maalinba heer kusoo hoyanaysay unba ayadana sabab u ah qeybo badan oo ka mid a annaga marka ka senator ahaan aqalka sare maamul goboleedyadan matalnaa qodobka 61-aadaa sheegaayo laakiin maxaan ku matalnaa siyaasadda iyo labadii ishaysata inaan mid u hiilano midka la safano kuma matalno maslaxadaan ku matalnaa iyo caqabad inaana loo geysan cid ogolna ma jirto maamul goboleed soomaaliyeed oo waddankan ku yaallo in maaragtay caqabad loo geysto mana ogolaan karno waxaan u dhaaranay oo kitaabka u marnay waa ummadda soomaaliyeed wanaageeda iyo horumarkeeda ee carqaladeeda ma ahan horta waxaan maqlayay de facebooka dad hadda dagaal cusub oo laba beelood iyo hadda ka dhexeeyay in arrintaa loo istaago la xakameeyo
oo waxyaalahan dagaaladan wixii root cause ka ah ama xididada u ahna laga shaqeeyo aqalka sare waa inuu isagu way u qoran tahay waa inuu ku dhaqaaqaa wixiisa 1 2 3 maart aan laga odayay arrimahaas xalinta khilaafaadka ee laga shaqeeyo Bushra Cali Nadir CBA magaalada Muqdisho